Sanders ayaa jimcihii sheegay in saraakiil Ameerikaan ah bishii la soo dhaafay uu sheegay dadaalada ruushku ku doonayo inuu ku caawiyo lihiisa. Isoo ka hadlayay California, ayuu Mr. Sanders waxa uu sheegay inay cadeynayaan sidoo ruushku ku doonayo inuu doorashada ku faragaliyo. Hase yeeshee senatorka state debate jirka ee laga soo doortay gobolka Vermont ayaa sheegay inuu si xoogan uga soo horjeedo isku day kasto oo siyaasad lagu sameynayo. Waxa uu madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ku dhaleeceeyay inuu yahay tuu kaliya taliya, kaasoo dowladdiisu barbagaando dhinaca internetka u isticmaashay ay dalkayga u kala qaybiso. Aanu qeexna ruushka waxuu doonayaa inuu na kala qaybiyo waxba kama jiraan ka soo qaado dimuqraadiyadda Mareykanka. Anigu meehi madaxweynaha tan talada haya, sidaa darteed waxaan aad uga soo horjeedaa dadaalada iyo quwad kasta ee kala ajnabi ee doonaysa inay farageliso doorashooyinka. Mr. Sanders ayaa saatan lagu cadaadiyahay musharaxiinta xisbiga dimuqraadiga ee doonaya in xisbigaasi ku matalo tartanka madaxtinimada ee Mareykanka. Shirkadda Facebook ayaa sheegtay inaanu wax cadayn u ahayn in ruushku gacan ugu siiyay ololaha doorashada. Jimcihii ayaa wargeyska The Washington Post wuxuu daabacay in madaxweyne Donald Trump iyo xildhibaane kale oo dalkaasi loo sheegay dadaalada ruushka ee ah inay gacan siiyaan Mr. Sanders. Saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa sidoo kale rumaysan in ruushku doonayo inuu farageliyo doorashada bisha November, iyagoo doonaya in madaxweyne Trump ka caawiyaan inuu ku guuleysto. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalha, wararka telefishinka Star TV.